magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah looga daahfuray xafladda furitaanka carwada buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa Book Fair, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliix, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, iyo sidoo kale tole orgooyinka kala socday dalalka caalamka, waxaana halkaasi ugu horreyn in hadalka jeediyey. Kusoo dhawaada 15 guurada bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa waa 15 sannadood oo la arkay, la dareemay, kacdoono madal u noqotay yar iyo weyn, madal midaysa ummaddan ciddii u soo fakirtay mustanbeel baan arkaayo. Maxamed Aadan Dacar iyo wajiyo halka ay nagala fadhiyaan, iyo dhalinyaro yara u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan, ay wax la wadaagaan, ay isweydaarsadaan. 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaara, 15 sannadood oo dhallinyaradii iyo duqaytidii halkan ku kulantay ee wax isu dhigaysa ay isi soo gaadheen, oo maanta macallimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhallinyaradii ku kacday, wax ka baratay ee intaa waaweyn ee waxbaraysay ka baratay, bal eega idinku qoraal curinta Toolmoon oo hadda dhammaaday toddobaadkiina soo dhaafay halka lagu baranayay. Magaciina ku hadlaya oo Hargeysa magaceeda ku hadlaya, inaan soo dhaweeyo martida inooga timi waddamada dibadda, waxaan ka xumahay in aanay suuragal noqon inay dhammaantood ina soo wada gaadhaan, laakiin la wada filayo inay galabta inay yimaadaan. Waan jeclaan lahaa inay wada joogaan, laakiin insha allah maadaama aynu haysano 6 cisho oo dhan, waxaynu heli doonaa fursad kale oo aynu ku nidhaano kusoo dhawaada Hargeysa. Waa sabab ah mid la xidhiira laga yaabe dalka marti mudanaa martida ah oo inoo jooga. Haddii aynu kal hore Ethoobiya ku xidhiidhinay derisnimo, maantana ujeedadeeday leedahay solidarity iyo Senegal iyo intii ka horreysayba. Daabshiir haddaanu nahay, runtii dhaqanka waxaan u aragnaa iyo dhaqaaluhu markay isu tagaan in ummad ay horumari karto. Dhaqanku waa ka dadka soo dhaweeya, ganacsatadu waa kuwa meel walba taga. Maanta Hargeysa markuu lahaa jaamceer, diyaaradii way buuxaan. Waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor u sii kacay. We saw women and students coming together to try and support the effort. We saw the Red Crescent. We saw everyone coming together in the spirit of how do we make this fit? How do we make this work? How do we support the people who've been affected? Yes, Senegal. I would like to extend my congratulations to Somaliland, to the Hargeysa Cultural Center. This national high-profile initiative, I want to thank on behalf of the government those who support, including members of the international community. The 15 years anniversary of the annual Hargeysa International Book Fair, as always, has theme, and this year it's solidarity. waxaana maanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Soomaaliland, sidau wasiirka arrimaha dibadda u sheegay, iyo meeyarkuba inay dadkani wax badan ka qaban doonaan, ama dadka dibadaha laga soo xasumay inay qaadaan message-ka. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaa wasajaamaca iyo gruubkiisa. Runtii waxaa kaliina ku qiimeyn karnaa hay-ad kasta oo bilaabata waqtiba bilaabata, laakiin sidoo kale qiimeyn ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustainkareeyo sustainability-ga iyo wax aad iyo aad u muhiima in 15 sannadood oo joogta halkaa la soo gaarsiiyo ay noqoto hay-ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta maartay goolalkooda kor soo qaada, isla markaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maanta higsanayna inaan ka mid noqono daaqad la naga daawado oo sanad walba intaas oo aqoon yahan oo kala duwanayn u yimaadaan.
كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقراب هذا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفضو اللعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقه ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايديها جمالية ديت.